عبدي فتاح ايديد او كميدا دلنيرادا مغالدا بربرا او تلفيشا كساها كلا هدا اي هوتيل بربرا بيتش اي مغالدا بربرا ايا وحا او شاعة كاقادي انا او شرحان يهي كاقيب جليدا دورشوينكا قولياشا ديگانكا اي ديگمدا بربرا وحالو اي تاسي كود داري هدي اللكو قولياح اللي بار نمدا كلا ها ديگانكا انو هنكي سو او سي قارسي سن يهي انا او نقضو ماير عبد فتاح ايديد احمد وحان هل كان ماان تكشا عينا يا انا هاي مدنة او ترتمية دورشدا قولياشا ديگانكا ادوان دالكا كدعي دونتا gaar ahaan degmada berbera waxaan ahay nin dhalinyaro ah oo waxbarashadiisi dad quraan ilaa heer jaamacadeed ku qaatay degmada berbera aan ka tartamayo waxaan isu soo taagay anigoo og inaan ahay mid bulshadiisa gaarsiin kara horumar la taaban karo daboolina kara baahiyaha dhaqan dhaqaale ee ka jira degmada berbera waxaan sidoo kale iyana shaacinayaa inaan u taaganahay jagada gudoomiyaha golaha deegaanka berbera taasoo ah halka kaliya ee degmadani ka dhaqaaqi karto anaan hubo inaan noqon doono nin ku hoggaamiya bulshada horumar la taaban karo anigoo tirsanaya inaan ahay nin jagada markuu ku guuleysto insha allah hadii rabbi subxaana wa tacaala ila qabto mid soo dhaweysan doona dadka culimada ahlul cilmiga qaybaha kala duwan ee bulshada salaadiinta cuqaasha dhalinyarada aqoonyahanka ah dhammaan aqoonyahan bulshada qaybaheeda kala duwan ee waxgaradka ah ee ummadan horumar la taaban karo gaadhsiin kara anigoo ka duulaya aayadka qur-aanka kariimka ah ee rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay wakhaafuunii in kuntum mu'miniin iyo aayadda kale ladiina aamanuu ittaqullah walitandur nafsu maa qadamat liqad aayaadkaasi waxayna xasuusinayaan in rabbi subxaana wa tacaala uu berri toole wixi naga weydiin doono ama uu si toosee noogula xisaabtami doono mas-uuliyadda aan bulshada u qaadi doono ee ah cabdifataax caydiid oo hadalkiisa sii wataa waxa uu ka waramay qorshayaashiisa u qorshaysan ee uu haddii uu ku guulaysto xildhibaanimada golaha deegaanka uu ku hagi doono degmada berbera berbera u diyaarsan inay marti geliso bulshooyinka kala duwan ee adduunyada isaga iman doona aynu rajaynayno maadaama uu dalkani yahay dal ballaadhan oo horumarkiisa imika uu si fiican u kobcayo iyaduna degmadu ay tahay degmadii keliyahaydee la isugu imanayey dhaqaalihii dalkuna halkuu oolayey ummaduhuna halkii ay xiisaynayeen hadday tahay kala duwanaashiyihii maxaa toolay dhaqaalaha nooc kastuu leeyahay inaan u diyaarino magaalo u diyaarsan inay qaadi karto wufuudda imanaysa ee heerka caalamiya iyo ganacsatada cid walba taasoo ah berberi magaalo la mid a magaalooyinka gacanka ku yaalo oo kale allahuma salli cala sayidina maxamed iyo khaliijka carabta magaalo xeebeed bulshooyin kala duwana ay ku nool yihiin oon soomaaliya keliya ahayn sidaynu ogsoonahay magaalada waxaa ku nool ummado kale cirqi duwan dhammaantoodna wada muslimiina oo hindi leh carab leh soomaali leh bakistaani leh ama aasiyaan allahuma salli cala sayidina maxamed mise ahaan jirtay iyo sida ay maanta tahay wax islama sidaasoo ay tahay looma diyaarinin loomana samaynin goobihii ay ummad wada lahayd ee danta guud ahayd sida bus stationadii allahuma salli cala sayidina maxamed police stationadii allahuma salli cala sayidina maxamed garoomadii ciyaaraha MCH-yadii inta maanta tallaana in berbera ku filan oo berberi ay ummadaha soo socda iyo barnaamijyadeeda waqtiga dheer 20 sano ilaa 10 sano soo socda kuwo ku filan ma aha waxaanaynu doonaynaa inay noqoto magaalo ummadahaasaynu soo sheegnay kala wada kaankaanka ah marti gelin karta aanu hagaajin doonaa insha allah waddada u baxda degmooyinka bariga sida degmada xagal oo kale waxaanu dhigi doonaa insha allah oonu fudaydin doonaa si ay isugu xidhnoodaan degmada gudaheeda dadkii ku noolaa ee xildhibaanada wada matelayey ee ummaddii walaalaha ahay reer berbera ee degmada berbera ka tirsanayd iyo guud ahaan gobolka saaxilba wadda laamiyey insha allah haddii rabbi subxaana wa tacaala idmo sidoo kale waxaanu hagaajin doonaa kaabayaashii degmada kor u qaadayay dhaqaalaheeda iyaduna waxaanu hagaajin doonaa insha allah haddii rabbi subxaana wa tacaala idmo waddada degmada bulxaar tagta ee xeebta haddii ay tahay xeebta suurogeli weydo anagoo adeegsanayna aqoonyahanka bulshada qaybaheeda kala duwan inaanu hagaajino waddo kasoo gasha degmada madheera oo toos u tagta degmada bulxaar si ay degmooyinkii isugu wada xidhmaan magaaladii iyo ummaddii wax wada lahaydna horumarku u wada gaadho ee aanay cid gaara u gaadhin bulshada uga sheegaya reer berbera arrin aanay in badan dareensanayn in badanna ay dareensan tahay kaasoo ah dhibta ay magaalada ku hayaan
labada maxjar ee magaalada u dhow labada maxjar insha Allah waxaan ugu talagalay dir bi subhanahu wa ta'ala nala qabto oo na gaarsiiyo ummadeeda gubta hinaa inagu taageerto doorashada soo socota insha Allah inaan labada maxjarba sameyn doono inaan magaalada ka rafro aanu geyn doono goob muhiim ah ganacsigooda goob iyagana suitable ku ah ummadeena degmada gabagabadi waxa uu ka hadlay arrimaha dhulka degmada Berbera iyo sidii loo maamulay inay wada xiran tahay een dhinaci galbeedka aad buu xiran yahay waxa ku yaala dhul aan ummadii wax faa'iido ah ay ku qabin oo wada xiran deerar fara badan oo niman ganacsata ah oo xiran kuwa niman ummad caadi ah degmada oo xiran een ganacsata qaaran yacni ahayn 2200 mitir baad arkaysaa 300 mitir baad arkaysaa dhinac 100 waa dhinac 300 waa ilaa 100 kilometir ay leenay leeyihiin xalaal iyo wax manfaaco ay bulshada u hayaana aanay jirin waxaan sameyn doonaa insha Allah inaan reform aan dib ugu sameyno anagu adigsana aqoonyahanka oo aan anagu hawshu isku mari doonin si degmada ay noqoto mid horumar ballaaran ku talaabsata dhulkaasina uu soo galo gacanta Mubarak Dirig Telefishanka Caalamiga Sahan TV magaalada Berbera.